maayarka magaalada gabiilee ayaa faafayinka bixiyay taabar ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland magaalada Hargeysa ugu qabatay golayaasha deegaanka cusub ee dalka waxana maayarka hadaladiisi kamid ahaa maanta halkan waxaan nooga furmay ama golayaasha deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga daafuray taabar loogu talagalay golayaasha deegaanka ee cusub gudaha dalka oo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qaban qaabisay kulankaasi oo runtii ilaa afar goobood oo kala duwan loogu qaban doono golayaasha deegaanka dalka wajigiisii koowaad oo Hargeysa ay kaga qayb galiyeen degmooyinka caasimadda Hargeysa Berbera Gabiley Salaxley iyo Beligubadle shantaa degmaa runtii halkan ka furmay oo annaguna aanu qayb ka ahayn marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadcelinaynaa farxad bay noo tahay golayaasha deegaanka in fursadan la siiyo oo lababa isugu jirta mid inaannu isu barano dhexdayada oo ay noo fududeyso isbarashadii iyo wada shaqayntii dhexdayada runtii iyo talabaad oo ah waxa qayb ka ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda hoose dalka la shaqeeya iyo hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo maxalligaba ah marka fursad golayaasha cusub ay isu bartaan kagana wada hadlaan runtii shaqada ka dhaxaysa iyo arrimaha iska soo gelayaan sidoo kalena xeerarka iyo shuruucda ay golayaasha deegaanku runtii ay ku shaqeeyaan iyo siyaasadaha kala duwan ee adeeg bixinta dowladaha hoose iyo barnaamijka JBLG iyo barnaamij qiimo leh oo maamul daadejintiisu runtii ay muddooyinkii u dambeeyay dalka ka socotay fursadaha kala duwan baa runtii lagaga hadlayay ilaa 14 ujeedo kala duwan baa lagaga wada hadli doonaa muddadu socdo oo u mahadcelinayna wasaaradda arrimaha gudaha fursadan ay golayaasha deegaanka siisay sidoo kale hay'adaha JBLG ee ka caawinaya iyo macadka tababarada shaqaalaha dowladaha hoose oo farsamo ahaan daadihinaya barnaamijkan marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in wax qiimo badan oo isfaham iyo dardargelin shaqo oo golayaasha deegaanka cusub uu ka soo bixi doono xariirka wasaar wararka telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group